والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyno Sheekh Ismaaciil oo ah rajul mutaharrik munashid fi dacwa fi hada al-iqlim burco. sheekhu wuxuu ka tirsan yahay hay'adda al-amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar markii hore, haddana si mustaqil madax banaan buu wada dacwada. marka ilaahay mahadi weeyay sheekha in maanta Allah inoo keenay sidoo kalmadiina yiraahdo sheekh kulli laga sheekeen maaye de waalidiinta ay ka mid ahayd waqti aan fogeen uudkooda u dhigtaan markaska magaciisa waxa la yiraahdaa markaz Shamsuddin lil qiraa'at al-10 mutawatira. nidaamkii berigii hore aad ogeed waxaan ka yar bedelnay. hadda ardada saarkaysa waa inta weeye waxa naga maqan ba hal ama laba laga yaabaa wax xanuun inaga maqan. gudaha ardada waa 25 arday weeye 25 ka laba dhaafiyo. ujeedadan waxa weeye tayada inay wanaagsanaato. saddex shardi aan ardaygu ku aqbalnaa. shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo, maadaama ardayga tafsiirka quraanka iyo kitaabka macnihiisa lagu barayo xifdiga quraanka uu tafsiirkii u heliyo. arday bilow ay inta badan lama jaan qaadi karo haddaan hingaadi karisnay. marka shardiga koowaad ardaygan ku aqbalna waxa weeye hingaada inuu ka dhisan yahay. shardiga labaad ardayga aan ku aqbalna waxa weeye an yakuna mufarriqan aw awqatahu jamii'a awqatihi likitaabillah, in waqtigiisa oo dhan uu u baneeyo kitaabka Ilaahay, oo macadkii uu dhiganayna uu dib u yar dhigto, iskuulku dhiganayna dib u dhigto. oo nidaamkan waa nidaam degdeg ah oo waxaan ugu talagalnaa ardayga hadduu bilow yahay inuu ku soo gabagabeeyo 2 sanadood kitaabka Ilaahay inuu ku idqaaniyo, hadduu maraakista kale uu soo maray tabajiso kale ku soo dhawaaday inuu sanad ku soo gabagabeeyo. shardiga saddexaad ardaygan ku aqbalna waxa weeye ardaygu inuu yahay arday degan oo waxa weeyaan eedaagtiisa wanaagsan tahay, oo afka laga maamuli karayo, hadal lagu maamuli karayo. halkaan dhangadii waxa laga ma yaqaano. inta nimanka halkaan jooga maalin midna dhangadiga ma dhicin. alxamdulillah ilaahay waan ku mahadsan. ujeedadan waxa weeye inay soo baxaan jiil kitaabka Ilaahay iyagoo jecel oo firfircoon u qaba, muallimkooda ay jecel yihiin, kitaabka Ilaahay qeybay oo sida ku barbaara. inta marka laga yimaado nidaamka aan quraanka aan ku xifdisiino, haddaan in yar aan ku dulmaro hal suurado kala daan ku soo qaato tusaale ahaan. nin wali waxa weeye telefoon yar buu sitaa, telefoonada yar tiknaha loo yaqaano oo hadda Sheekh Cabdi Sheekh Al-Sufibir aan ku hargeysa imaanay oo aad u dhiirigeliyo yiri ragga quraanka xifdinaya iska ilaaliyaan ka balbalaaranay laab salaax la yiraahdo kan yar danka hadal baa ku wanaagsan buu yiri xifdiga kaabo. nin walba sitaa deetana waxa loogu shubaa tafsiir suurada marka uu marayo tafsiirkeedii oo safxada iyo quraanka iyo dhageysiga oo isna safxada labadaas telefoonka loogu wada shubaa deetana uu soo qeyba 10kii. inta horta qeyb marka hore ardayga 2 jeer baa 10ka loo mariyaa, marna mushaafaha loogu mariyaa, afka looga mariyaa, marna waxa looga mariyaa kitaabka. kadib deetana nidaam buu raacaya oo 10 ku qeybayo uu ku idqaanayo 7 tiira. kadib deetana 10ka waa laga dhigaysanaya. subax aroorta ugu horeysa markuu soo fariisto intaanu bilaabin marka ugu horeysa horta 3 jeer buu fasiriyaa safxada. mar buu fasiriyaa, mar labaad buu fasiriyaa, mar saddexaad buu fasiriyaa. markuu tafsiirkii dhameeyo ayuu wuxuu raacinaya wax loo yaqaan al-macluumaat as-sitta lis-suura, 6 qodob oo suurada macluumaadkeeda guuda. tusaale ahaan wuxuu oranayaa suuratul baqara kale wuxuu oranayaa ismu suura al-baqara aayatuha 268 tartiibuha 2 صفحاتها 48 مكية ومدنية مدنية بدايتها ونهايتها صفحات كبلابة نمبر كده والله ونهايتها 49 وحورنا يا صفحات بدي حكتا يكبل متى يسار صفحات مدك حكتنا ويكون ما تابورنيا معلومات كجود بمركا انكو تفسير كده ما يراعنيا كدي كتابكو اسك لابيا ولا قد يسريا لبا قابا قران كبرنا ardayda waqfan wa waslan. waqfan waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ku qoran wixii aan la ka ahayn waa inuu ardaygu ku joogsadaa, laana dhaaf bay ka dhiganta.
marka calaamadahaas waa ardayga ku qeybayaan marka hore bil waqfigan uga dhigaysanaa isla markii haddana wuxuu uga baxayaa bil wasli oo wasligana waxa weeye aayadaha dhammaadkooda ayuu isku dardaraya oo isku xiriirinaya nidaamkan waxaan ugu dhiirigeliyey الشيخ الوالد الشيخ المقري عبد الرشيد شيخ علي السوفي حفظه الله ورعاه شيخaas waxa weeye yani ugu dhiirigeliyey 2016 maruu magaalada soo booqday saddex dardaaran iyo wala dardaaran mid kamid ah waxay ahayd in wasliga aan ardayda quraanka ku xifdisiyo oo jiilka soo karaya dadkii hore quraanka wasliga ku baran jireen laakiin maanta wasliga uu daciifay in ardayga labada dhinac la isugu dhigo waqfan oo waslan marka ardayga deetana wuxuu uga baxayaa safxadii waqfan oo waslan safxadii markuu saa ku dhameeyo safxadii labaad baa loo marnaya safxadii labaad baa loo marinaya sida maalintii koowaad buu soo qeybaya waa laga dhigaysanaya maalinta labaad waxa uu bilaabanaya wax cusub oo loo yaqaano at-tansiiq oo wuxuu sameeyaa safxadii uu shala ka baxay suuradu ku bilaabay buu tafsiirkana hal wareeg soo raacinaya xifdigan hal wareeg buu soo raacinaya maalinta saddexaad sida baa loogu marinaya sida uu soo qeybaya markuu safxadii saddexaad ka baxo hadana dib uu soo bilaabaya tansiiq buu sameeyaa tafsiirkina hal wareeg xifdigan hal wareeg marka aroorta suurada uu bilaabo ilaa uu ka dhameynayo maalin waliba dib buu suuradu soo bilaabaya dina suurada saasay ugu dhamaanaysaa isagoo suurada idqaansan wali waxaan kugu dari lahaa ardayga khada waa laga ilaaliyo inuu khalad ku qeybo quraanka aad baan uga ilaalina oo marka hore uu qeybaya nidaam buu raaco ku qeybayo 6 tiir buu raacaya 7 tiir buu raacaya uu quraanka safxada ku idqaaninayo marka meel loogama saaraba maalmii hore waa isla galgalanay laakiin hadda waxaan moodaa inaan isla soo dhaweynay oo isla keenay marka ardaygu waa isla yaqaanaa meel loogama saaro xifdiga xaraf iyo xaraka looga saari maayo isagoo safxada ay u idqaansan tahay buu wax weeyaan ka baxaya wali si uu xaqiiqsado inuu safxada u idqaansan tahay wuxuu sameeyaa markuu qeybista dhameeyo buu telefoonkiisa soo qaadanaya deetana uu iska duubaya codkiisa kitaabku la kala baxaya uu is dhageysanaya haddii marka khalad uu ku jiro halkaas buu ka ogaanaya intaan macalinka aanu gaarinba halkaas buu ka sii ogaanaya wixii kaga jiray deetana isagoo isku kalsoon 100% buu ka baxaya mararka qaarkii waxa dhacda xifdiga khaladkiisa halkaas iska dhig baaniyo isaga loogama saaro tajwiidka meelo qaarkood hadduu ardayga uu qabqabsado meesha looga saxaa nilo muraayid bakiishka ugu jirta waa laga yara saxaa haddii marka laga sixi kari waayo oo marka uu keeni waayo halka fariisa la yiraahdo muraayida qaado ku soo celceli suurada markii saas buu ardaygu ku dhameynaya isagoo aan mir khalad lahayn oo suurada ay u idqaansan tahay buu suurada saa u dhameynaya markuu suurada saa u dhameeyo waxa uu bilaabanaya xiriiriska suurada waxa weeye 10 10 jeer oo tafsiirka iyo 10 jeer oo xifdiga 5 jeerna 10 jeer buu tafsiirkii fasiraya isagoo marka hore suurada sida uu hayay buu fasiraya iyo 10 jeer oo xifdiga 5 jeerna bil waqfi ay uga baxaya 5 jeerna bil wasli markuu inta dhameeyo dabeetana wuxuu ku soo gabagabeenayaa ama ku darayaa waxa loo yaqaan ti'daadul aayaat aayadaha buu tirinaya isagoo suuradii dhameeyay xifdigeeda ayuu waxa weeyaan aayadaha suurad waliba aayadaha ka koobanta aayadul bilowgeeda ayuu ka akhrinaya isagoo hoos u dhameynaya suuradii marna kor u soo akhrinaya صالح وحورنا سورة البقرة وحورنا بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب الذين يؤمنون والذين يؤمنون أولئك على هدى من ربهم إن الذين كفروا سواء عليهم حوصبوا آخرنا وحورنا آمن الرسول لا يكلف الله ورمينا يسمى ردي haddana dib buu soo celinaya aayadii buu soo kala sarreeyaan buu haddana soo akhrinaya isagoo bilow ka akhrinaya la yukallifu Allah amana ar-rasul lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in kuntum ala safar ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidayn wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wa in kana dhi usra fa in lam taf'alu sidaa buu soo wadaya ilaa uu bilow suurada ku keeno ujeedada laga leeyahay waxa weeye المهارة التامة للحفظ قفك إن ما دام سوردي وساقي إن حفظي يسوي ونقطة حفظي سجن أو كلسوني وكوكبه هدي اللي آيات داسي آخر ومركب السوق بنكر وهل لنا عكري عن القرآن كوكب سنة ماشي الله ساقطين وآخرين كانوا آيات أساس وحيجان وقرنيون inta markuu dhameeyo ayaa ardaygu wuxuu sameeyaa khamiista marka uu soo horeysa wiiga marka suurada uu xiriiriyay khamiista uu soo horeysa ayuu suuradii qoraya sodanka quraanka ayuu qacantiis ku qoraya markuu deetana waxa weeye ayuu suurada ayuu qoraya xifdigiisu ka qoraya kaliya musxaf wuxuu ka eeganayaa sadarka meeshuu ka bilaamo meeshuu ku dhamaado aayada nambarkeeda aayada calaamadaha meeshii kaga bigayeen intaas buu ka eeganaya laakiin xifdiga dhakadiisa ayuu ka qoraya suurada markuu qorayo
قرآن كان واتي القرآن رجي وينادى وقال القرآن كسب برنجرين أو القرآن كأرض وقرة وحي لا قرآن عرض اعتراء ما كتب قر وما لم يكتب فر وحي لا قرأ ويحسلان وحن لا قرين ويعان مرك القرآن كان إن مسكح وراد كريوه حرف كأي حركة سمرك أو قريو درين جارة مسكح يسين وصف حسن markuu inta dhamay kadib ardayga sidalkaas arkaysa kamaradaas maxka iskale halkaan TV baa ugu xiran arday waxaan sameeynaa dhiirigelin darteed tafsiirka laga duubaa ditana halkaas ayaa ardayga laga soo daayay halkaas iska daawada si uu isagu baa wax daawan jiray horta isagana uu isdaawado sidoo wax uu akhriyo sidoo wax uu fasiro tafsiirkan maana tafsiir uu jijibanay maahan waa tafsiir uu soo celcelin jiray oo markuu aayadu ku markuu akhriyo aad kaga qancaysaa marka sheekh marka la soo koobo warbixintooda qayb kamid ah horaad u heysay laakiin marka toos warbixinta maanta aan kugu sheego waa intaas weeyeen marka waxaan jecelaystay waan niman subaxii gelinka hore gelinka dambe ilaa cishaayiga kitaabka Ilaahay ugu fadhiyaan wax kale ma qabtaan marka waxaan jecelaystay marka maalinta arbacada ugu dambaysa maadaama ay 14 kale ay fadhiyaan in maalinta arbacada gaaraan gelinka dambe in culimada gobolka kolba loo soo casuumo sheekh si halkaan ay nashaadi fircooni ugu sameeyso dhinaca kale ay moral fiican u yeeshaan ay u arkaan in Alla nicmo siiyay ay nicmada aan la wadaagin inay ka faa'iideystaan marka hadda waan kugu soo dhaweynayaa falyatafadal mashkuuran maajuura إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة waxaan mahadskale ilaahay suukan keenay halkan madrasadan oo ah Shamsuddin markaas Shamsuddin oo u diiwaan gashay wasaaradda diinta iyo qaafta gobolka Togdheer madarista ka diiwaan gashan kamid oo madarista magaaladan xagga tayada quraanka hirgelintiisa فيدينتيسا أخرنتيسا يعني برشاديسا مدرسة دوغو سرس فلله الحمد والمنة وكما هاتسين شيخنا خاشعوا الله بركيه ومدير كل المدرسة وربحنتها وبحيي درغ التدريس طريقة قفك وحلوبها يا قرآن كاللوغو وانا طريقها مدارسته اي كوكلا دوينين معلمينتو انتو ضبطان اناني اوبتها وبرين قافك لو قد بيه قرآنك اما اردك لو قد اولا يعني مهدا على كذب وحماسك له مديرك مدرسة خاشعي ووقتها هل كان كدياري طلابتا قرآن كريم كان مدرسة كذا تسي كلمة لويلة هذا أنا شيخنا وعلنا إله بركيه وحام هذا سكلا أرددا ما أنت قرآن كريم كبرانيسا برتي برانيسا فردا مدرسة ديانا أنت كده ولا ليال موضوع عن كهذا هدي على هذا وأردي سودياري وفضل القرآن وقراءته فضلك وقرآن كليه هي قراءتيس فضلك علاج أولا حانفت إيدينا فينا بس ودردار منا إلهي كعبصنه ودردارك يا الله ودردارك النبي عليه الصلاة والسلام
الله كبغى معني سحوية أوامرتين التي ماده ثانيا إن هذا النواحي كل عن ومعناه هي أولا إن وحي لو أبورتي عبادها إلا قاهره الله وحي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جني إنسي وحكى لو ما نبور إني عابدان مويان بس تعين إلا قاهره وأنا لك بغو كاسو كين سنة ثانيا إن هذا المحرمات كل عن وحيابها إلهي إنه ديدي إن هذا الله إيمان معنى العبادة إلى التي ماذا وحا مسير كأقول نغنيا كان محربات إلى التي ماذا عبادة الإيمان وإذا أنا مسير كأقول نار بنغنيا لبدا سنبين كل قدام بين دونا مركا وحي الله إنه أقولادي أو وحي أن جنك وجلينه وحي الله إنه ديدي رسولك سنوا وحي إنه نار وجلينه أنت كده موضوع عن بدقلية وموضوع لأرنت لكن وقت بدني مشروع يعني إيه يوم ملاحظة يعني إذا أردنا يهدي الله إلى هذا عن بطنين أولا فإن القرآن كلام الله تعالى قرآنكو وكلام هذا الإلهي والله سري هذا الكيس وحرق إلهي أتكا وشدك إلهي توصنا قفك غبصدا وهنونا قفك وحوي يعني كجيستانا والله الله قرآن كيس كريم ميلا فربضان وكتابك كم ذا أيكو أماني سدو عدي يفلق وقرآن كليه إسلام كان أقو عديه ذاتك مكان ذا يمنسل ذا قرآن كريم كأوليه قال تعالى لا وحري إنا جعلناه إنا أنه جمع التعظيم وهي ألا موينا ما بدنا عليه جعلناه قرآن وحنو كي لي قرآن عربيا أي لغة عربية كسودي وكقرا لعلكم تعقلون وحمودنتين هذه يعني عقلية لكي تعقلون وإنه في الكتاب لدينا لعلي حكيم الله وحوري قرآنكو وحكسوغيه لوح محفوظك أي كقرية وعلى أكتس هذا وأنا متسرية وحكيم وسيدي يعني إلهي يعني أوحوي أرتبي أقري أقرا الرولنا أنا هالكيسي الله دقي سيدي سيقول لي أيها الأخوة الله قرآن كوحو كتل معامي نور وحنا الله دتك وغيه لي دو قرآن هو دو قال تعالى لا وحده وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى سراد مستقيم الله وحوله وكذلك يعني وحوي سداء يعني وحوي عادي كهرسي يكون عطفنتهاي وكذلك أوحينا وحنكو وحيون إليك النبي محمد حقق روح ينف من أمرنا أمر كيغا كأهات القرآن هو الروح ينولل ما كنت ما ذهين النبي محمد عليه الصلاة والسلام تدري متقرنا يما الكتاب وكتاب وحيه ولا الإيمان إيمان وحيين ولكن هي شيء جعلناه وحنكيل القرآن كنورا نور بانكيل نهدي أن كهنوننه به إسقى من نشاء عدان دونه ومن عبادنا أضوم ذا كمذا وإنك النبي محمد عليه الصلاة والسلام لتهدي وتكهنون إلى سراد مستقيم تشتك توصا يتكهنون وهداية الدلالة وإن قفك الله تصع خيرك أنا قلت المعمو كهداية الدلالة بالغير هذا لكن هداية كلا تقول يا هداية توفيق يعني وحن لقو تصي لقو يريو إلهي كوافتشيو تاسا وحنا تمهين كأينا واتا تنوع أسبابتي يعني دعوة ديه إن لو يعرف ذاتك خير كلا تصو سيب لي معدان
marka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam hidaayatu dalaalu lahaa in dadka khayrka tuso tawfiiqda iyo waafajintana rabbi baa iskale qaala tacaala laa wuxuu yaa ayuha annaasu dadow qad jaa'adkum mawcidatun waxay idin yimid qur-aanka fadligiisa waan ka hadlaynaa waxay idin yimid mawcidatun waana idin timid rabbikum rabbigiin ka ahaatay wa shifaa'un dawaa idin timid limaa fi suduuri dawaynaysa waxa laabaa ku jira laabaa maxaa ku jira waxaa ku jira qalbiguna waa xubinta ugu qaalisan qofka aadamiga ah waa xubinta ilaahay ka eego xubnaha oo waxa weeye xubintaas haday hagaagtana adoonku uu hagaagaya ama jasadkiisu wixiisuba hagaagayaan haday xumaatana waxa weeye lilmu'miniina qolada iimaanka leh ayuu u yahay ayuha alikhwa وعجب قال قرآنك كوحجينك كمذا النبي عليه الصلاة والسلام سوى قرآن أخرين يدقيستين فرقاسوا عجب قال ويرميين ويراعين قال تعالى لا ويقول حتى لا نبي محمد أوحي ولي وحي إلي حقيقة أنه قرآنك استمع إني دقيستين نفر كوح من الجن جنك كمذا فقالوا وحي لهذين إنا نقول سمعنا وحن مغلي قرآن عجبا قرآن لياب له بان مغلبي له يهدي وحكو هنوننا يا يعني إلى الرشد هنونكو يعني ذلك هنوني وناقة فآمنا به ونرمين فآمنا به ونرمين به القرآن ولن نشرك بربنا اللهنا أشرك سمين منه وعدنا يعني بربنا ربي غيو أحدنا عبادتي ساء وحبك السين منه أيها الأخوة الله إلى لي قرآنك وحنا كعكس قليي خلقك إن إلي مادان وأحلمك قال تعالى لا وحر إنا نحن نسلنا الذكر وإنا له لحافظون ألا وحر أنك سعود الجني قرآنك الذكر وقرآنك وإنا أنا له إسقى لحافظون إلى لنا ومركع وإلى شيء وحلاها لو إلى عليه وحكم لابها دومديس قلبك قرآنك إناد يعني قلبك اللو دتشيه وقلبك اللو دادعيه وحوي مركع اللي قوليه يعني إن اللي قول عليه مراجعة يعني قرآنك اللي قول عليه اللي قول علينا قرآنك دادعه وحوي سيان لو إلى منه قلبه ودقه مما دواته وهلك أوكو إلى شمه أيها الأخوة رسولك عليه الصلاة والسلام حديث صوصار أيها إمام مسلم من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما إن الله ألا يرفع كربه بهذا الكتاب أي بسبب هذا الكتاب كتاب كان سبب تيسا أقواما قوم بكروا قاضي كتاب كان سبب تيسا قوم بكروا قاضي ويدع به آخرين قال قوم كلنا خاص بوديا يا عدي يعني قرآن كأخرده حفظه كو عمل فشه كو تدبرته وحوي إلهي كربو قاضي وما تصريسو كدغيا وحوي يعني منسله سره له عدي وحوي انت كتغتني وحوي خوص با لو دغيا ايها الاخوه قرآنك عدي يعني يميلها اماكنتا ugu soo degay iyo cidii lagu soo dajiyayba way sareysaa waxa ogtiin sallallahu salaam oo yani waxa weeye yani afdalul khalqi afdalul bashar يعني وحوي كي رسول ugu khayr badnaa khalqi ugu khayr badnaa ayaa lagu soo dajiyay rasuulkuna wuxuu ku gabagabay عليه الصلاه والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه waxa idinku khayr badan qofka quraanka barta ee isaguna marka uu barto dib yani waxa weey dadka u baraa intuu bartoy ayuu isaguna hadana sii baraya si macna quraanku uu horumar u gaaro dadkiisu u bato yani waxa weey loogu amal falo walaalayaal
quraanka inaad barataa waxaad tahay waxa weeye qofka dadkaas ugu khayr badan nabiga kaleey salaatu wasalaam khayriyada kuwaas ayuu ku tilmaamay أولاً قفك مؤمنك ومصلح لنفسه وصالح لغيره قفك مسلم وقفك نفسه إصلاحية غير كينا إصلاحية مركو نفسي سكات كادو إصلاح ذو ونكسنات غير كينا أقود بيه سادرت القرآن وكا خيركم من تعلم القرآن وعلمه سادرت عد كستو إهل أنغطاء أما قرآن كقبستا وعد سريسة انت كريات تسالي تكفي حقيقيا مركا وحوي ان رسولك عليه الصلاه والسلام حديث ورينيو امام ترمذي سو صاريو في سننه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنه رسولك عليه الصلاه والسلام قفك اخريه حرف كم من كتابك اله فله به حسنه وحليه حسن وليه والحسنة بعشر أمثالها حسنة سنة وحال أقول لك أنت طبعا بالقول فناء لا أقول ألف لام ميم حرف رسولك عليه الصلاة والسلام ما أرنا ألف لام ميم حرف ألف لام ميم سد حرف أرنا معي ولكن هي شيء ألف حرف ألف هو حرف واللام حرف لام كنا هو حرف وميم حرف ميم كنا هو حرف مركا وامحي ألف كوا طبعا حسن لام كنا طبعا حسن ميم كنا طبعا حسن وامحي صدن أشر بالله هذا ما نينس كسورة البقرة لما أنت أخريتها كورن لا بقوليه سديتني يلح آيات يا بل امزح حرف وامزح الحمد لله إله باي نقول الله ذي كتابك قيمها عليه وحوي نمعه أنت عليه سيدرت نمعه وين باي ستان الله يدي بركيه وحوي عيدي كسر رئيسا ما شرتم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وحيدكو خير بدن بي النبي عليه الصلاة والسلام كقرآن كبرته إبرة وفي صحيح من حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام بررة قفك قرآن كيغانا ماهرك القرآن كحول دير السوعة نبرتي مع السفرة الكرام بررة شنادة مراتبت شنادة يدريشوين كودا أيو كوريا يعني على قدر قراءته سوى حويه انت هاد بقراءة السؤال لك تهي أيو منسلدي السنة شنو أيو يعني وحويه ميله وكده بوصصكو هاد انت يعني قراءة السؤال تهي أيو حويه فنانيا وقوة صغيرة أيو يالانيا وبساح المسلم من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن آخري قرآنك آخري وأمر فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه قرآنك وحو إيمانيا أولا قرآنك آخرية قرآنك وحو إيمانيا مالنت يوم القيامة سقوا أشفع قاضية عدي أهلك وأهيدي قرآنك آخري جرتي برتي كل قنتي قول الله سوحوي وشفيع قاضية وإرقينية سادرتي أيها الأخوة وحلو باهي وحوين باهي ستان ديف وين باهي ستان وحوين باهي ستان يعني وحوي دينتيني وي قرآنك وحو كبرية صلاة قرآن كبرية أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة يعني الله قول صلاة تكذبوا يا سكذا نبحية قرآن وحو كبرية
markaad yani salaada tukanayso inaad qurxiso yaad soo qurxinaysaa allah wuxuu yaa bani aadama khuduu siinatakum cinda kulli masjidin allah wuxuu yidhi inma aadano qaata quruxdiinna cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaa markastoo aad tukanaysaan isqurxiya yaa la isu qurxinayaa allaad baranaysa salaa waa maxay adducaa salaaddu waa duco yaad baryaysaa yaad ducaysanaysaa allah is hortaagaysa saa darteed waxa weeye quruxdaada qaado isqurxi marka aad waxa weeye salaada gelayso tukanayso isqurxi quraanku wuxuu ku barayaa yani inaadan dayicin yani inaadan ku israafin waxa ilaahay ku siiyo yaad cunayso inaadan meelan munaasib ahayn dhigin inaan naftaada lafteeda aadan ku dhibin allah wuxuu wakulu aada aakhirkeeda wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin allah wuxuu yacaba oo cuna oo ku israafina quraanku wuxuu ku barayaa walaalnimada islaamka inay islaamnimo walaalnimada xaqiiqiga ah inay tahay maxay islaamnimada iyo muuminnimada waxa la yiri innamal mu'minuuna ikhwa in kalama ma aha mu'miniintu iyaga walaala ah quraanku wuxuu ku barayaa birrul waalidayn inaad waalidka u baarinimo sameeyso waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana allah wuxuu xukumay ay yani waxa weeye inaan la caabudin isaga mooyaane cid kale inaan la caabudin waalidkiina in ihsaan loo sameeyo quraanku wuxuu ku barayaa isaarka waxa la yiraahdo inaad naftaada ka doorto waxaad naftaada la doonaysay inaad walaalka yani kale la doonto waxa la yiri wayusiruuna ala anfusihim ولو كان بهم خساسة وكا يعني نفهود كدور بيضيان يعني وحوي هباء هذا يعني يكون لفتود وحي قاعد سنة أولبتون وحنا ولالك دور بيضيان أيها الإخوة قرآنكم مركا وردغن كينا لن وناقينا سووا كتشرا سادرتي الوحلة كوبي كرمية ومدينتي قصص كودي حلو قتشيغا إنا الوضع مرين كبابئين أنا كبريا مركا تفسيرك يفهم كيس يالطو حنقونسا قفتوسا استقامة لا يمانس وهي واحد فانتي وحالك هاربي واحد فانتي وحالك كوديلي واحد فانتي ومديه هوري وحيابي كوهلاك سمين واحد فانتي وحوي صبرك مشغادة يا صبرك إن صبرته حيابا يعني عبادة إن صبرته مشغادة اللي بعتها كو إيمان سإن تكون صبرته يعني عبادة لفت هذا مشغل كشرتها وحيابا بالبرس وأنا تفسيرك هو تأجمه مثل وحيابها الإهمالية المدارس اللي ما أنت كم مكان حقيقيا وأيوه ومد يعني وحوي اللغوية مع لغة القرآن كقرآن هي ما تقان معه لكن وحوي القرآن كده لابتم بكو قادنيا سيدا درتي باد أركيسا رجل حفاظها إيوه وحوي القرآن وحي أديدي سميني هذا إيه لابتي سكوت كتير القرآن كي وحي افتسيه هذا وحي القرآن كأديدي أي الله يماني عكسك هذا وحي وحوي لفريين كتير سادرتي تفسيرك وحيابا القبرني وحسا كمدا إلهي باد برانيسا يعني وحوي هذا إلهي برتنا وديلي إلهي إنما نقوم بعاسية إلهي عد تغانا حقيق وتغانا ربي معاصله أيها الأخوة قرآنك وحلو بهي إناد برتان وكد داشان وكل العلسان إن شيخنا الله بركيه حياب مدارسك قد وين وحكمدا يعني طرق دي التدريس كأنه أخريه هذا إيه كلا دواناي متنوعها وهذا إنه سو أخريه وحيابات ديرتي مدارسك كله دارس كله قبل كويا له وواحد ديرتي سببت ديرتي نوحوي ومعلنك يقهبك قرآنك وجود بينيو يا علوم القرآن سيدا يعني أوقع ذا إنسان فهمك وكقاتي دريغي لو وجود بينيو وي سدرتي تفضل يعني وحوين بعد ديرتي مدارس ده إلى هذا بركيو أنا هو مركز حفيظك وسارد شو وحن ضد بدن وغشك مدرسة ده
ودد بدن بأي ويدي وددك يعني مدارس ويبتين aad bay u bateen shaqa laga dhigtay runtii dad badan baa waxay war madrasadan wax geeyna ma garanaysaan haabaan ilaa taageeyay yani waan u door bidayaa inay halkan yahay tahay madrasada wax soo saaraysa oo waxa weeye dad quraanka yaqaana oo waxa weeye xifdi iyo tafsiir iyo yani si kastaba yani culumul quraan yaqaana in laga soo baxayaan baan aaminsanahay sadarteeda ayuu ikhwa Allah barakeeyo wa barakaatuh جزاك الله خيرا واحسن الجزاء. الشيخ اسماعيل شيخ الله كابل مريو كلمة قيم كاد كون أحسن وحوي دقيقة وسوق أرسي إلى ميزانك حسناتك الله وصاره إننا كوي انتفاع الله ينقدقه الشيخ وحنا كسوق قبل لهين لبضان نهار راجع فدية والله إنه كتاب إلهي قيبسن يقرأ كتاب إلهي كقيبسيين وقفا ووصلا وكتاب إلهي كقيبسيين معنيه تفسيرك لبيض من المكمل إلى متشر وتفسير كدمية وكتاب إلهي كقيبسيين برقم كل آية وبرقم كل صفحة آيات ولما نبر كذا هي الصفحات دي كجرتها كقيبسيين والله إنه كتاب إلهي صدق القرآن كقعنت ذي كقرين وساقه صدر كيسو لبضان بقى كلا قري نيو أنك دين عاقف فدية وأنك يروي محمد عبد الرحمن سعيد بالير هذا نينو أنك وي حمزة آدم بالير هذا يجا كلا قري من البقرة إلى الناس. الله يبارك إلى سورة الناس بقرين إلى الكود بيسة إلى الكود بيسة أيوة إلى مكية مدنية فارس كي هل كان وأنت ضمن مصحف اصطلاحات كيس إلى سورة الناس إلى سورة البقرة. الحمد لله. من كان الله كذلك ثلاث كلامي. مصحف كان مركي ميدوين سيدو قرين بوقرين. كلي وحي كي يجينا صدر كماشي قبل ماشي كده معه ماشي علامة مصحف كا وقفي وكوب يجينا هاي أنت أصلا بكي يجينا. هذا وحن شعلا إن كتاب القرآن كان ميدو ميل وساقبته أيضا نمبر كيدو يكوش يجي صفحة كوشرت تسودو اقرأ آيات كوبية الناد في سورة الكهف. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. في سورة الغافر آية لحين يكواد في سورة الغافر. اقرأ. هو الذي خلقكم وآية إن الساعة الآتية 61 آية كويلة في سورة الغافر. صفحتك شفت إن الساعة الآتية
إن الساعة لآتية. كعش هذا يقول إلى صار أو صحيح إن ساعة ما كان شيء حد بيقول شيء ده شيء حد يقول شيء هذا صحيح. وإن الساعة لآتية. أيضا وقال ربكم. ايه وقال ربكم ادعوا. عادل الله الذي جعل لكم الليل. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الله خير. الله يبارك ما لا ملوص يا حماية بالفعين حقيقين لا بركيه جزاك الله خير. إن كان محلنا محمد عبد الرحمن سعيد في سورة الأحزاب آية أفرتني سديدات آية أفرتني سديدات اقرأ. وكفى بالله وكيلا يا أيها آية طمنات في سورة السبع اقرأ. ويرى الذين أوتوا العلم أن ما كان حد شيء حكوا جرت صفحة الحمد لله الذي له ما في السماوات. آية كوتونات آية طمنات حيكون جرت صفحة أفر بغولية تضويلات أفر بغولية لحلوات نوشت. وآية طمنات في سورة السبع. هي آية طمنات في سورة السبع. أفر بغولية تضويلات صفحة دوي. صفحة بلوي شيء ما. صحة الحمد لله الذي له ما في السماوات. افترى على الله كذبا. افترى على الله كذبا. صح. تمر كذا بعد. أفر بغولية سديد أفر بغولية سجال لا تنوي. أفر بغولية سجال لا تصفح حد. هي آية الشيء. آية تنادي حوية أفترى على أفلم يروا إلى ما بين أيديهم ولقد آتينا داود منا فضلا ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. جزاك الله خير. جزاك الله خير. الله يباركيه وبابا يربق بقى لكن ولا في عين الله يباركيه جزاكم الله خير. ما جرتو مدارس وهذا روتين دي شيء مدارس قبل مدارس سدا يعني أرقام حتى وحفتسن marka Allah idin barakeeyo siyaadiyo kaxeeyo hadii alla ka dhigo nafta waxa la baro ay baranas xaqiiqiyan wala bara waxaan u fahantaa naftaadu inay yaani waxa weey wax baran karto inaad himma caaliya leedahay baa la rabaa oo aad han sare leedahay Allah idin barakeeyo jazaakum Allah khair.